السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا نادي أتكج على ما شاء الله وين السلام الدمنتين وحاي ذي سود هذا قلب فرق عم فوق سود هذا حاي ذي هيا هير وحاي ذي هيا إن أفارها معانك بدن إسكراب كوذا وتان كريم كوذا وتان إن مدل وقة بيسنا يا شباب جيل كوتان وحيالا بدن أسوتو أيوة سد حبة أيوة شن حبة أيوة أفر حبة أنت وهلي سن إن شاء الله سد سد واي يعني قاعدة بيسنا وأنا قيمة معقولة أتكج وجبن een wana wax aan kululeen oo aad iyo aad u arfaayo ma sha Allah wana keli doontaan wa hada kor aan soo wadaagay aanu dhahaayo een kuwana isticmaala gabdho badan oo ka helo iyo weydiya jirtay hadaana keenay wa kana available way wa helisin waxaad leeyahay soo dhawaada ayaa la idin ka dhameysanin qalbi furan gacmo furan ku soo dhawaada walaalahay sharafta leh waana mahadsantiin dhamaantiin bo habeen iyo maalin fahanteen een waxaad leeyahay waa diyaar alaabta ayaa laga dhameysanin waa wax yar oo carfaayo marka guri marka isku buufiso yacni meesha marto dhanba jabi degan aan ku dhah qofkii kaasoo uri wuxuu dareemayaa deganaasho ma fahanteen een cadarada isku dardarkan waa idin soo socdaan waxyaalo badan gabi cadarada weydiinaya waa ku kaasaa hadii soo dhawaada insha Allah walaalahayga sharafta leh waana u jeediin waxaan jeclahay wax walba aad ka heshiin iyo wax walba qurux badan inaan idin keeno een gabdhaha oo xasaasiyada maxaa laga jiraa cadarada ku qabo een diidaayo een waxa la jiray cadarka inuu kulul yahay wax walba diidaayo cadar degan iyo wax carfaayo uma almaas ugu imow saahor u barateen ma baanteen waa ka saa insha Allah een yaa laga dhameysanna kuleeyahay kasoo gaar walaalahayga sharafta leh een qiimo macquul ah ku raali gelin doono kuwan waa shan taxbo iswadato u jeedeen scrub uu ku wataa oo aad iyo aad u macaan buu ku wataa waa scrubkii body lotionkii een yaani wax wada carfaayo aad iyo aad u macaan ma fahanteen een kulaybo bakeel doontaan insha Allah sidan jecla ujeedan aan umaleynaya walaalay sharaf tale yaani waxaan ku dhahay kan lagu qabeysanay aan ka fuqeynin bada ku qabeystay ma fahantay wa ujeedan inna baadi ma ahan walaalay sharaf tale qaar waa saddex saddex xabo qaar waa afar afar xabo qaar waa shan shan xabo choice-ka adaa iska leh laakiin waxaan ku hayaa caraf ku raali gelin doonta insha Allah oo ujeedaan boorsooyinkeenina waa kuwaas ayagoo idin kugu soo dhaweeya quruxda badan ma fahanteen
هاي عيدان كل هاي يا بس عارفي قرقة عارفي بورصه ذا الدونك وحيا ذا مفعنتين او جديد وح إذن كما كان مالهن واكسا وحول بواديار إن شاء الله وجدان